maanta waxaan booqasho ku tagnay dugsiga sare ee Faarax Omar ee waxa barbarkayga ku soo maamulaya dugsiga sare ee Faarax Omar oo aan ugu talagalnay ka wareysano taariikhda dugsiga, tirada ardayda iskuulka dhigata, iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan iskuulka. Maamulka hore wuxuu ku soo dhawaynay telefishinka Star Somali TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku dhowahay, aad baan idiin salaamay dhammaantiin, Nadira iyo cameramanka iyo bahda Star TV dhammaantiin. Marka hore salaanka bacdi, waxaan maanta ugu talagalay haddii la ka dhigo bal inaan macluumaad iyo taariikh iska siino dugsigana sare ee Faarax Omar. Horto dugsiyada kale aan la mid ahayn. Marka sida guud u eegto, waa dugsiga ugu horreeya Hargeysa ama Maroodjeex, gobolka Maroodjeex laga dhiso 1976 baa la dhisay. Waa secondary ugu horreeyay, iyadoo markaas sida la sheego aan secondary kale Hargeysa ka jirin, ee Camuud iyo Sheekh una ay dadku tagaan. Marka ardaydu waxay dhigan jirtay baalad iskuulka la yiraahdo Axmed Gurey. Marka saanawiga ama secondary-ga ayaan jiri jirin. Marka la aasaasay waxba la yiraahdo inaan baa ku dhintay, waxba la keentay baa loo yaqaanaa. Taariikhda badan buu iskuulku leeyahay. 1980-aadkii adigu dadkii ka baxay ayaa beri dhow talo soo baxday ilaa dhowr 70-aadkii. Dib habeen bay ku sameeyeen, way dhiseen, way qurxiyeen. Bilicdiisana waa adiga arkaya. Imakadan iyo maantada aynu hadlanana gacantay ku hayaan. Kolle wasaaraduna kama marno oo qaybteeda mar walba iyo rolkeeda ciyaarta ay ka qaadata, hadday noqoto textbook iyo hadday noqoto markaa hadbay wixii loo baahday ay iyaga ku saacidayaan ku darayaan. Marka wasaaradda waxbarashada waa shay, waa koo koobaad ee inta badan ay looba soo maro in horumarkan lagu xaqiijiyo. Yacni si iskuulka looga xaqiijiyo horumarkaas, wasaaradda waxbarashada loo soo maraa. Marka wasaaradda waxbarashada yacni aan oran karnaa manbacbay u tahay hooyada aasaaskeeda iska leh. Alla khayra ka sii wasiirkeenna wasaaradda waxbarashada toorna iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaheena guud iyo guud ahaan bahda wasaaradda waxbarashadaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dugsigan haddaan taariikhdiisa wax isaga sheegno, Faarax Omarka loogu magacdaro waa Faarax Omar Ilaaye. Waa nin mujaahid aha. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo Afrika qabsashada, markay qabsadeen gaalada ama wadamadan qarbigu iyo reer galbeedku, qaar ba waxba ku kicinayaan Afrikaanka oo dagaal bay kala horimaadeen isagu. Laakiin wuxuu qabay ama aragtida wuxuu qabay ah in aqoon lagu kiciyo, sida ninkii loo jiray Mahatma Gandhi ama Mohandas Karamchand Gandhi oo ninkii Hindiya ka soo baxay. Qaabkiisa kale u tacaamul jiray, waxaa nin loo yara oo Ingiriiska ka soo bartay looyarnimada. Kabacdi wuxuu yidhi waxaynu doonanaa inaynu ku kicinno aqoon bulshadeenna. Waxayd bulsho xoolo dhaqataa, may ahayn dad inta badan aqoon iyo macrifo leh. Markaas ninkaasi inta badan waxa awood u saari jiray in aqoon lagu kiciyo, sidii Mohandas Karamchand Gandhi ninkaa loo jiray Hindiya, iyaga oo kulmay oo isla Hindiya ugu tagay marka ay xornimada qaateen 1947. Markaas horta dugsigu waa dugsiga caynkaasa, waa dugsi loododka ka soo baxay, ay yacni laa cadada walaa xisaab, aan cadad iyo xisaabtoona lahayn. Waa dugsi mar walba ku suntanaan jira, kuna suntan imakada qudheeda. Dugsi horumar, dugsi wanaag, dugsi yacni dadka ka soo baxayeen dad aan la madayn dadka kale. Madaxda maanta Somaliland, hadday wasaaradaha noqoto iyo hadday noqoto yacni shacabkaba, yacni waxaad ka dareemaysaa jiilasha ka soo baxay inay inta badan Faarax Omar ku soo bixi jireen. Haddaad imika wasaaradda tagto waxbarashada, waad yaabi. Yacni dugsigaas waa dugsi aan ula mid ahayn. Marka waxaan dareemi karaa uun marka dhinacyo badan aynu ka eegno inuu yahay dugsi ay tahay mar walba ardaydiisu inay ilaashadaan yacni ragga hore iyo dadka hore ka baxayna wadadoodii dhibowdii ay qaadaan oo ay ogaadaan inay yihiin kuwii karaamada iyo sharaftaba badnaa inay ka bixi jireen. Maamul waxaa horeba dhawaashay iskuulku ay soo booqdeen ardaydiisii hore iyo wasaaraddu bay gacan ka qaadatay in iskuulku iminka waqtigii hore iyo iminka fafintileg baa u dhexeeya, yacni dacawinta ay wasaaraddu ku deeqdaysay idin taagatay. Midda kale ma jiraa waxyaabo kale oo imika idiin soo socda dadka hore iskuulka soo booqday iyo wasaaraddu idiin sii wada? Haa, wasaaradda waxbarashada textbook bay ku deeqday. Waxay ku deeqday yacni albaabada oo dhan iskuulka iyada gelisay oo ku deeqday yacni xaaridda in xagga dambe oo dhan ay ka xaadho wixii dhir ahaa ee ardaydu markay galaan bahala galeenka ahayd. De wasaaradda qabata waxay soo dirtay cagacagafyo u soo dirtay wasaaraddu. Doorta waa priority koobaad tala siinaya xagga horumarka dugsiga oo iyadaaba dugsiga day dambaabta. Qolyahan kale ee dhisaya ee ka baxayna, haa, kaalintooda ugu muhiimsan ugu qiimaha badan iyaga qaatayba oo maantada imikan kula hadlay aniga horena kugu sheegay laabkii laboratory science-kiiba gacanta ku hayaan oo dayactir wanaagsan ay imika ku wadaan.
aan ilaahay khayr ka siiyo dhamaantood aan maxamed cali garle aan hadii ilaahay bid magaad leen kala raado in xasan sheekh madar yaani rag fara badan oo gacanta ku haya jiray saacad aan saara bare way fara badan dadka gacanta ku haya maanta deelo igmada hawshaas ayaguna gacanta ku haya qolada ka turjumaya alxamdulillaah rabbil caalamiin wallahi kaalin wanaagsan bay ka jiraan waa kuwa si fiican hawshan ugu wada maanta aan kula hadlay aniga ku sheegay oo waxay wadaaneen inay laboratory science ka kiciyaan oo waxay imaka dayactirkii bay ku wadaan wixii ka dambeeyay qalabkii nidaamkiisii habkii loo raaci lahaa ayay insha Allah waanu balansanay maamule dhawaan waxa jirtay in iskuulku high schoolkii uu ka mid ahaa iskuulada Soomaaliya ugu hooseeya een hore waxa ka dhawaajisay in foorkan adiga lagu tirinayo yaani ardayda imka sanadkii galaysa sanadkii afraad een balka waran imka adiga sidee la tacaashaa yaani waxbarashadeeda tii hore ay foorkan kaaga bixin xig gudbin ka shukran nadira een kulli ardaygu inuu baasi inuu dhaco labadaba waa dadka wuxu baranay qofka inuu dhacana maaha ceeb madaxweynayaal baa dhaca wasiirada soo dhaca yaani qofka bini'aadankii wax kasta oo ku soo dhaca wuxuu ka bartaa cashar een macnaheeduna maaha marka imtixaan la qaaday inuu ardaygu boqolkiiba boqol ku baasiyo laakiin waxaan la doonayaa calaa qalbal inuu ardaygu maskaxdiisa la train garaynaya wax la baraya guulshii guuldarrada labadaba een ma ay wada dhicna ardaydu mana aaminsana ardayda inuu dhacday anuu waxaan aaminsanahay ardayda inuu wada baasin badankooda waxa dhacayna way koobnayaan marka tirada guud aan weydnay laakiin raidka ay ku baxeen un baad ugu xoogaa adyar gaabi ku jira oo hore anigu u sheegay idiidhi kuwa hore lay train maayo aniga kuwa hore lay train maayo macnaheedu uma jeedaan lay ardaydeeda ma ahayn ardaydeedu way ahaayeen laakiin se waxa dhacay kolayd weydin ogeydina adigu ku dhaawad ardaydeeda baad ka mid tahay kuwa fourth maanta ku jira tahay een hawshu ma yaray imakana qaabkan uu isticmaalana inay ardaydu ay yaani ku guuleystaan waa hal qodob oo ah in aanu maalinta khamiista oo fasax aan jirta inaanu imika ugu talagalay in macallimiin aanu socon toddoba xisay dhigtaan maalin walba oo khamiisa maalmaha kalena macallimiin kalenu u diyaarino inu socelnaa laba cisho oo ka mid a markaas tagaskoodi bay helayaan macallimiintoodii bay helayaan sida kale xiisaskoodii oo dhan bay wada dhigtaan oo u dhammaystiran anigu waxaan aaminsanay ardayga ku xidhanta ardayga ayay ku xidhantay inuu baaso iyo inuu dhaco calashaan macalinku guriga ku raaci maayo hadduu guriga adugu kugu dhigay iskuulkii uu si fiican kugu dhigay oo uu kuu soo noqday oo uu ku siiyey supplementary courses dee maxaad ka doonaysaa waxaad ka doonaysaa inuu guriga kuu raaco uu ku dhaado ina mar aan gurigana kugu akhriye macquul maaha dee marka waxa weye adigu dadaal ardaydii berigii horey ardayda maanta isku mid maaha ardaydii berigii hore waxay fenus bay ku akhrisan jireen tiktok ma aqoon dalaayikijinna ma aqoon facebook ma aqoon instagram ma aqoon twitter ma aqoon waxay ahaayeen dad yacni dhisan waxaan dad ku xisaabtamay inay wax bartaan oy ka go'antay inay wax bartaan macalinkiisa wuxuu yaro siiyo hadduu xataa macalin waaye isagaas dhisi jiray library buu geli jiray buug ayuu soo ibsan jiray textbook meen aanu heli jirin haddana waxaan ahayn dad bimacna dadaalaya dad wax raba qofku waa inay ka go'naataa isaga qofku in afka lagu guro spoon fooding waa dhaaftay inay spoon feeding in lagu sameeyo afka maclacda lagu guro adigu waxaad maanta maraysaa xaaladdee aad adigu maxay isdhislayd annaguna wixii annagana hakrasha waa naga wallaahi hoona waa naga intaa waanu idiin dadaalna wasaaradda cushadana way idin ogtay waana idiin dadaashaa wixii aad u baahan tihiinna waa diyaar bay mar walba idin la tahay yacni markaa cid dhaliil leh ma jirto dhaliisha cid dhaliil waxa weeye uun qofka maalintaa taagantay oo ah in uu dadaalo arday maamule waxaa iskuulka waxaan ogsanay in iskuulka duusa safaax uu yahay dowli dowli ha ahaado idinku maxaa dowliyada kala dheertiin yacni maxaad kaga duwantii horta waxaynu ka tagnay oon iloobay nin habardhasha halmisay weydee tirada guud ardayda ardaydu ilaa sideed boqol bay imika afka la sii gelayaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin maalin walbana waxaanu celinaa arday doonaysa inay iskuulka yimaadaan taasina macnaheedu maaha in iskuulkii aanu leenahay laakiin waxaanu doonnaa baltayada intaan ugu sii jirtay waxa yara kooban aan qabanna inaanu bilmacna isu miisaano nadiira aan ku soo noqday su-aashaada ahayd maxaa dugsiyada kala dheertay kolay dugsiyadu dee marka sida guud laga eego soomaaliland wax isdheeri ma jirto laakiin anigu mid umaa sheegan karaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin dugsigaygu wuxuu dheer yahay waa iskuul kale laboratory science inta badan isagaa loogu qaadan jiray ergis ama amahaasho oo dugsiyada kale ay ka qaadan jireen sidoo kale laybrarigii baanu gacantayna ku haynaa oonu doonaa inaanu kicinno hagaajinno oo hool baa noo bannaan sidoo kale waxaanu imanka u samaynay oo iskuulku leeyahay oo kombyuutarada qaybna noo socota qaybna ay qaybna noo soo socota qaybna way noo sii taallaa laboratory computer labkiyo ardayda aan ugu talagalay xiisad gaara oo go'an inay qaataan horena ay u qaadan jireen imankana qaadanaya insha allahu tacaala sida daawadeed barnaamijka intaas wiy nagu egaya maamul aadman kaaga mahad celinaa sida quruxda badan waqtigaaga nagu soo hortay intaan ku kulmi doono kulankan kulan xiga waxaan kaga sii tegnaa sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh.